السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادين سلام عليكم ملك سلادونك أجوكتين سود وهذا كسود وهذا بيج كنا فرحينور فلان ده بيج كعصب تايف فلو نصوره مقال كنا لاكسر نون الشركري أما أصحاب تاذا لو ذاك ما هتسانيد إن شاء الله ما انتو حايدين ودا قرحين وجيك إيه أو وجيك آغا حانكو دا هاي هداد تاي قف لفرو أما قف لفر كبطي وجيك كاليس كارك آغا ديجيسو لفر كاب إنو يسو قرح كاغا ديجيس إن دا قد قد كساريسو انتو حاكو هستا شمبرو حال لهاد إن دكر تشيدن وفاندين شمبرو انتي إيهو جوكتو ملب نظيف إيه أما ملب سافي إيه ملب كين عاديق إيه عاقاس كو هستا انتو حاكو هستا نيس كوفي أما كوفي ساو تقانيت أما قحوة انتو حاكو هستا سيرم فيتامين إي إيه سيرم تا آذي وفي عن تهي واستعمالها مرول بو een waxay u roon tahay wajiga waxay ka hortagtaa age ka hortagtaa een wajiga indhaha gudgudka waxaan ku dhahay kushkush yar oo qurux badan wajiga ku siinaysa weena ku dhalaalnay insha Allah intaas inta ku heysta ee rose water aan ku qasi doono ma fahanteen intaas inta ku heysta marka waa maasantii asxaabey soo dhawaada waxaan ku soo shubanayaa hada hal qaado oo shumbur ah ama digir tishidan شمبرها القاندة كسو شمنا قاندة دان آدي او يرتاهم فانتي قاندة وين ما قاندة دا ير يركي ير يريسك إهواي وحيرو مركز وجيغا آمر سربو أما إلا بري لو مر بسا مرسنا عاو مرسنا هدين بري مرسنا أما سوحدي مرسنا هدين مقرب كاسك مرسني كالسكارك وحان كودا حالكي مر آمر ستيد أداب اسكدري مدون تدبحو كسو درسد هالقاندة كلا أو كوفي إه وحان كودا درسنايا هالقاندة أو ملب إعمل قياس اسك قياسو أوكي haka basanin malabka hadaa taa dadka nabraha ka soo baxo aska badinin laakiin kafeega asaa wuxuu yahay nabraha waxaan ku dhaa iyaharaha wax aan wala dagaalama ibro ka dhiga ana idin dhahay tijaabiya een waxa ku soo darsanayaa 3 dhibic ama 2 dhibic oo maxaa la dhahaa serum tii ah marka insha Allah asxaabey soo dhawaada waa maasantiin waa kuma sidii mar daawashadiina ee sida quruxda badan la aanu la socotiin waa in kama dadilnaaya walaashiin farciinoor insha Allah beejkan oo kala kiciya muqaalka kala kiciya share gareeya asxaabtiina la wadaaga hada muqaalkan akala kiciisiin muqaalada waa idin soo badan doona hada waxa ku qasin waa rose waterki een aad isku qasaaya marka hore si fiican isku qas oo macna illa iska smooth kana qoto qurux kana qoto kaas kaarka wajiga markaa marisid waxa dareemaysa inuu wajiga aan sirq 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 dhahay isla marka horuna ka qalalaa ma fahantay alaabtan marka idinka ba arki doontiin ba tijaabi ana waxaan ani soo tijaabinin idinkii idin ma keenay marka hore waa ina ani soo tijaabiya oo wajigayga mariya oo qurux igu soo noqdo kadib markaas aan isdhaa aleelehe waxaad boo ku faa'iideey asxaabtaadana la wadaag marka waxaas si fiican u qasuyaa illa u si fiican iskii dhaxgalo si fiican iskii qas marka marsanayso guruf guruf ama waxa wasaq kaaga yeelanin gacanta marno ya hada laakiin wajigeyga waa marsaday sawirkana waa idin soo dhiga insha Allah before and after marka isku soo dhaqi kadib waa idin soo dhigaaya aad u qurux badan yahay macnaha marka marsatid wajiga dhan waxa dareemaysa qurux sibq sibq wajiga dhan silid silid camal dareemay een asxaabta oo qaleelka wajiga qaleelka ah iyo asxaabta wajiga oo silid leh inta buu isticmaali karaan aniga hadii wajiga qaleel waaye waan isticmaala marka hadii wajiga qaleel zaid ka tahay sil ay waxa ku darsan kartaa saliida oo xulbada ku darsan kartaa aadi u fiican tahay saliida xulbada insha Allah idana muqaala idin ka soo wada waa ka saasasa oo marsada uu qalala uu kugu dhagaa wajiga dhan waxa dareemaysaa inuu isku soo kadoodanay camal wax shee hada aragtiin idin ku dhagaay sheega shee fiican waay marka insha Allah muqaalka share gareeyaa asxaabtiina la wadaago waa kuma santiin daawashadiina ii sida quruxda badan mar walba aanu la socotiin إن شاء الله مقالدنا وإذن صوبتين دونا إذن كنا شيرتنا وبدي إلاكت أوكي فلوغنا نصوبتين باي باي.